wixii madaxweynuhu inoo sheegay baa beenoobay iyadoo aan la isla gaarinba in heshiiskii halkan la keeno oo aanu la darin mar labaad iyo mar saddexaad aqoonsiga Soomaaliland waanu soo dhaweynaynaa laakiin waxaanu diidaynaa dadkan lagu ciyaaraya marba khayriyada loo soo saarayo ee rajadooda iyo amalkooda iyo shucuurtooda iyo quluubtooda waxaan jirin inta loo sheego lagu ciyaarayo hadhowna mar dambena dowladda Itoobiya warkaa kasoo daba dirayso taasaan u aragnaa wax khalada waxaan u arkaa subxaanallah waxaan u arkaa tiigini koran karaayo kaluun baan u arkaa dadka lugooyada halaga gooyo halaga daayo shacabkana quluubtooda iyo dareenkooda iyo waxa ay u hamuun qabaan oo aqoonsiya yaan qalbigooda lagaga ciyaarin waa waxa ugu weyn ee aanu jecelahay in dalkani helo haddii la helayo laakiin waxa aanu diidanahay in dadka iyo shacabka shucuurtooda iyo dareenkooda iyo doonistooda iyo quluubtooda lagu ciyaaro waxba kama jiraan Itoobiya inay aqoonsatay Soomaaliland sidaasi waxa warbaahinta u sheegay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo ku hadlayay afka xisbiga waxa uu gabi ahaanba kasoo horjeestay heshiiskii dhowaan dhexmaray madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya kaasoo ka dhacay magaalada caasimadda Addis Ababa xogayuhu waxa uu cadeymo soo hordhigay bulshada isagoo ku xaqiijinaya inaanay heshiiska ku jirin in Itoobiya ay aqoonsatay Soomaaliland dukaan yaalaba ma haddii xitaa diil la sameeyo waxay Soomaalidu tiraahdaa xaajada barbaa la hujaa oo huga la saaraa ama gacmo geel jiri hoos baa loo dhaqaa lama yidhaahdo qadiyadii aynu intaasoo dhan ku soo xiiqaynay ku soo dagaalamaynay cadaaladdeenna waa wax la iibsado oo waanu iibsanay hadduu sidaa hadday dhacdaba taa uu sheegay oo uu sidaa u shaaciyay madaxweynuhu waxay dhalaysaa in Itoobiya inay noqoto dalka kaliya adduunka in aqoonsada aanay mid labeeya iyo mid saddexeeya ku xigin waayo isagaaba yidhi dee waanu kala iibsanay bad aynu boqolaal dowladood ka iibinay oo intaa leegna ma hayno marka waxaan leeyahay ha laga daayo shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shucuurtooda iyo dareenkooda lagu ciyaarayo annagu haddaanu xisbiga wadani nahay Itoobiya mar walba waanu soo dhaweynaynaa waxaanu soo dhaweynaynaa wixii ah dan dalka dan u ah waa dal aynu jaarnahay aynu walaalanahay wada shaqayn inaga dhaxayso wax badan aynu wadaagno Itoobiya annagu ma diidanin aqoonsigana waa waxa ugu weyn ee aanu jecelahay in dalkani helo haddii la helayo laakiin waxa aanu diidanahay in dadka iyo shacabka shucuurtooda iyo dareenkooda iyo doonistooda iyo quluubtooda lagu ciyaaro intaasaan caawa halkan u soo fadhiistay waa ka warkiyo cadaani waa ka halkaa ku qoran ee aad wada aragteen haddii iminka Itoobiya war soo dayso oo ay tiraahdo waanu idin aqoonsanaynaa waanu soo dhaweynaynaa xisbiga ugu horeeya ee soo dhaweeya ayaanu noqonaynaa haddaba go'aankan hadalkayga malaa si khaladaad u fahantay hadalkayga waxbana maan durin mowqifka iyo afkii xisbigana waan ku hadlayaa mowqifka iyaguna waa kii ilaa aanu darisno waxa halkaa ka soo baxay eeg iminka waxaanu hadlay caawa caawana shirka ay gu turtee kama tiraabeen nin baa yidhi waxaan caawa u hadlay wixii madaxweynuhu inoo sheegay baa beenoobay iyadoo aan la isla gaarinba in heshiiskii halkan la keeno oo aanu la darisno waxa kaloo xusid mudan annagu haddaanu asxaabta mucaaradka nahay dowladda dee qayb baanu ka nahay asxaabta mucaaradka iyo golayaasha waa qayb ka mid a dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland wax allaale wax tala ah iyo ogeysiis iyo waxaan sheeg heshiiskan la wado aanu ka ognahay ma jirto markaa heshiiskana duri mayno oo odhan mayno
وانو دور أناجو هدينا الدولة دي توبي إن هاي وانو أقصناهنا أناجو وانو تعلل هاي إن هذا الكاسي كصباحه دولة دي حكومة دي توبيا وقدام بين وحكو قرن هلكن although Ethiopia's agreement to recognize Somaliland was raised repeatedly from Hargeisa inkasto oo Hargeisa yado loo jeedo dawladda Somaliland ay in badan ku dhawaaqday arinta aqoonsiga there was no explanation or confirmation from Addis Ababa Addis Ababa oo loo jeedo xukuumadda Ethiopia wax adayna ama xaqiiqina laga ma hayo wa BBC di wa warkii xalay warka inta la soo qaaday oo in yaro screenshot la soo qaaday iyo si khalad loo turjubay oo loo faafiyay anagu mar labaad iyo mar saddexaad aqoonsiga Soomaaliland waanu soo dhaweeyneyna laakiin waxaanu diideyna dadkan lagu ciyaarayo marba khayriyada loo soo saarayo ee rajadooda iyo amalkooda iyo shucuurtooda iyo quluubtooda waxaan jirin inta loo sheego lagu ciyaarayo hadhowna mar dambeena dawladda Ethiopia warka ka soo daba direyso taas aan u aragnaa wax khalada position ka yegi ama mowqif ka yegu waa kii aanu siidaynay maalintii ugu horeysay aanu niri wax walba oo aqoonsi lagu helayo waan soo dhaweeyneyna aanu niri aanu darisno heshiiska madaxweynaha wax looga fadhiya markuu yimaado memorandum of understanding ka ama isfahanka inuu nala wadaago oo aanu eegno oo aanu wixii marka falcelina aanu marka ka damaan oran way diiday hadalkayga haddii dadku ilaan weynay dhageysanayaane waxaan idhi waxa ay hadalkiibay beenaysay oo ay madaxweynuhu yiri Ethiopia ayaa ku ballan qaaday inayna aqoonsato kumay ballan qaadin qoraalka ay soo qortay qoraalkii ugu dambeeyay waanu darsaynaa weligood ba way darsayeen anigu soo Ethiopia safiir kamaan ahayn marka safiirka ahaa way darsayeen weligood ba way darsayeen laakiin ma way darsayeen baynu wax ku bixinaynaa waxaan arkaa subhanallah waxaan arkaa tiigini koran karaayo kaloon baan arkaa dadka lugooyada halaga gooyo halaga daayo shacabkana quluubtooda iyo dareenkooda iyo waxa ay u xamuun qabaan oo aqoonsiya yaan qalbigooda laga ciyaarin intaas